maamulka gobolka banaadir dhawaan waxa uu soo saaray amar ah in mootooyinka ka shaqeeya magaalada muqdisho loo qaybiyo A iyo B si magaalada aanay mashquul badan uga dhicin dhaqangalka amarkaasi ayaa suuragalay iyadoo mootooyinka intooda badan la rinjiyay iyadoo A iyo B na loo kala saaray balse maamulka gobolka waxa uu mar kale sheegay in 15ka bisha laga bilaabo guud ahaan ba ay dhaqangali doonto amarkii hore loo soo saaray ee ahaa in mootooyinka labadaas maalin ay kala shaqeeyaan si loo xaqiijiyo guud ahaan bay socodka iyo magaalada inaysan ciriiri noqon balse dhinaca kale dadka oo doorasa arrimaha dhaqaalaha ayaa waxa ay sheegayaan in saameyn dhaqaale ay ku yeelan karto wadayaasha mootooyinka maadaama isbuucii laga yaabo in ay shaqeeyaan wax ka yar 3 ama 4 maalmood qofba sida markaas ku soo aado mootooleyda laftirkeeda waxa ay sheegayaan in ay suuragal tahay in bishi guud ahaanba 5 maalmood oo ka mid ah ay wadooyinka xirnaadaan isla markaana wax ka yar 10 maalmood ama wax laag 10 maalmoodba ay shaqeynayaan taas oo saameyn dhaqaale ku yeelan karta noloshooda qadka Skype-ka waxaa si toos ah ugu jira Dr. Khadar Cabdi Jaamac oo arrimaha dhaqaalaha wax badan ka yaqaana waxaan rabnaa inaan wax badan ka weydiino doktorka saameynta dhaqaalaha ay ku yeelan karto wadayaasha mootooyinka oo loo ogolaaday maalinkii ama maalin dhaaf inay u shaqeeyaan doktor soo dhow marka hore marka xiga bal amarkan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir marka dhanka dhaqaalaha laga eego sida saameyn ugu yeelan karo nolosha dhalinyarada ka shaqeysta ama ka xamaasha mootooyinka waa dhowahay marka hore waxaan rabaa inaan ku mahadceliyo tiimka HNS Somali TV shaqada wanaagsan ay ku jirto wacyigelinta ay u hayaan bulshada Soomaaliya haddii aan usoo laabto mowduuca ku saabsan saameynta dhaqaale ee ka dhalan karta go-aanka ay gaareen ama ay qaateen gobolka Banaadir run ahaantii waxaan rabaa inaan ku bilaabo go-aan kasta ay dowladdu gaarto heerarkeeda kala duwan waxa xaqiiqaa saameyn dhaqaale way yeelan doonaan marar qaarkood saameyn fiican mid culays leh iyo kuwa lamida marka waxaan rabaa saameynta koowaad ay yeelan doonto go-aanka gobolka Banaadir midabaynta iyo kala saarista mootooyinka bajaajka A iyo B saameynta yeelan doonto waxaa ka mid ah horta kow waxaa hoos u dhici doona ama isbeddel ku imaan doona tirada bajaajta shaqeysa maalintii tusaale oo kale haddii go-aanka koox amar maalintii ay ka howlgeli jireen wax ku dhow 10,000 oo bajaaj ama 10,000 oo bajaaj waxaa la yeelay go-aankan markii la fuliyo in maalintii ay shaqeyso 7,500 oo bajaaj marka taas waxay yareyneysaa tirada bajaajka ee maalin kasta shaqeynaysa marka laba qolaba way saameyn doontaa waxay saameyn doontaa bajaajleyda iyo dadka macaamiisha dadka macaamiisha haddaan ka bilaabo sida aad ka warqabtid bajaajka marka ay bilaabatay qiimo qaali ayay ku bilaabatay markay bajaajka soo bateen taasoo raqiisay qiimaha lagu raaco bajaajka marka hadda macaamiisha saameynta laga yaabo inay ku yeelato waxaa weeye maadaama tirada bajaajka ay yaraan doonto tiro yaroo bajaajna ay shaqeyn doonto maalin in isbeddel laga dareemo qiimaha bajaajka lagu raaco wax yar korto taas waa saameynta laga yaabo macaamiisha inay ku imaato dhanka bajaajleyda marka laga hadlo ayagu waa kala duwan yahay qaarna si wanaagsan ay u saameyn doontaa qaarna halayaa inay culays ku noqoto ayagana waxay ka faa'iidi doonaana laga yaabaa maadaama tirada hadda bajaajka ay aad u badan tahay tartan xooggan uu jiro waxaa la yaabaa meelaha qaar qiimaha hadda ay ku aadaan inaysa ayay ka faa'iido ugu jirin laakiin markii tirada lasoo yaray maalintii ee shaqeynayso ama bii shaqeynayso maadaama tirada yartahay in qiimo badan ay dalacaan ay faa'iido ka helaan marka waa saameynta hadda hordhaca ee muuqata oo filaya in qaarkood ay leeyihiin 2, 3, 4 ama 5 mooto halka qaarka kalena hal xab wax ka badan aanay haysan sidoo kale waxaa jira dad iyagu murqahooda maasho oo mootooyinka ka shaqeeya dadkaasi marka la eego gaar ahaan kuwa iyagu ka xamaasha mootooyinka tusaale qofka waa xoogsato wuxuu maalinkii bixiyaa lacag $10 mootuu kiraystay maanta ee uu ku shaqeystay beri siduu ku heli karaa mooto bii inuu ku shaqeysto mase la dhihi karaa guud ahaanba waxaa meesha ka bixi doona in dadkaasi xoogsatada ah ay noqdaan shaqala-aan waa suurtagal laakiin dhanka kale markaan ka eegno
بانا دكتا موتوين كريستا وحيو إذن دكت إن قافتا قالو أو قلعه أيضا حاليا با إني دكتا دين عمك الله يسيريو إني سايدة وتاسوطا إن موصدا وو كريستا إمان اللو كريستا جرو مركا حاليا با إنو ما تكو سقيو موصدا إيه وانبجاج إيه بري مكي بي نقصان إنو بي سوقا dadka qaar taas ayay sabeen doonaan laakin fursadaas siduu ku heli karaa shaqaas dhammaanko uma furna dadka qaar ayaa la yaabaa inay fursadaas helaan ma dhahay ayay ka dhan laakin jaaniskaas ma aha jaanis qofka tuuhidi karo laakin dadka qaar la yaabaa inay jaaniskaas helaan oo ay ka faa'iideystaan marka waa sax sida aad sheegaysid xalaya midka qaar inuu ay maanta ku shaqeeyo dina fiin waayo uu eesho laakiin dadka bajaajilayda ama kala wareysto qaarkood waxay ku doodayaan in tirada haddii la xadido ay ka faa'iidi doonaan sababtoo ah hadda markii bajaaj ee meel soo istaagay gadaasheeda waxaa soo istaagay toban bajaaj oo raw macaamiishii inay ku tirsanaan marka tirada marka ay yartahay xalayaa inay fursad ka helaan laakiin suuqa waa iska maalinna wuu fiican yahay maalin fulash ayaa ka jira marka saameyn waa la yaabaa dadka qaar saameynt inay kukala duwnaadaan qaarna si wanaagsan ay u saameyso oo ay ku qancaan dadna ay culays weynaato laakiin marka tirada bajaajka ee magaalada ku jira markas waxay keeni doonaan saameyn hadday badan yihiinna qiimaha yaraan doono hadday tirada bajaajka ee magaalada kutirsan ay yaryihiin qiimaha ayaa qaaliyoobo waxaan xasuustaa doctore mooto maalin ka hor aan soo raacay nin wada ka ahaa wuxuu ii sheegay in mootada isiga uu leeyahay laba xaasa uu leeyahay caruur ay u hayaan haddii marka a iyo b laga dhigo ay ku adkaan karto in dhaqaalihii markii hore soo geli jiray aysan suuragalayn inuu soo galo oo uu ku fikirayo in mootada uu iska dhigo iska taariibo marka arrimahaas oo kale soo loogama baahnayn maamulka gobolka banaadir ka hor inta go-aanadan aysan soo saarin dhanka dhaqaalaha iyo saameynta ay yeelan karto inay ka fiiriyaan oo aanay ka fiirin mashquulka iyo waxaa jiri kara runaanti waxaa muhiima bulshada inay ogaadaan horta go-aankaana in la midafeeyo bajaajka oo a iyo b loo kala saaro keliya asalkiisa ma ahayn wax dhaqaale la jiriyo waxaa inta badan laga fiiriyey xagga saxmadda ama traffic problemska magaalada ka jira xagga amniga iyo arrimo badan marka un go-aankaana maadaama dhinacyo badan laga fiiriyey waxaa la yaabaa in dhinaca saxmadda oo kale uu yareeyo laakiin arrimaha dhaqaale oo kale in dadka qaar ay culays kukento ninka aad ka hadlaysid waa la yaabaa tusaalihiis waa wax suurtagal laakiin waxaa muhiima in hoosta laga xariifo aa suurtagal ah in maanta hadduu uu shaqeeyo inuu helo dili wuxuu shaqeyn lahaa laba maalin wuxuu shaqeyn lahaa inuu helo waa laga yaabaa maalmaha qaar maalmaha qaarna suuqa inuu ku xumaado waa suurtagal oo maalintaas waxeegii uu waayo marka dadka isbeddel culus hadduu imaado ee dhanka dhaqaalaha dadka aadka u saameyn doona dadka bajaaj baana lahayn kuwa kariistaha kuwaas ayaa culayska ugu badan laga yaabaa inuu ku imaado laakiin qofkii bajaajka iska lahaa ilaasay ijaar lagama rabo keliya waxa u baahan yahay waa shidaalkii iyo wuxuu diiran lahaa inuu ka helo iyo dayactir wuxuu u dhigaa culayskaasi doctore wadayaasha mootooyinka ay wajihi karaan maxaad kala jeedaa culayska wuxuu ka imaan karaa codkeedaba suuqan sida suuqyada kale ayuu lamid yahay maalina qofka suuqa u fiican yahay maalina qofka suuqa u xun yahay laakiin qofka markuu soddon beri shaqayn jiray maalaha maanta suuqa hadduu ku xumaado beri inuu u fiicnaado laakiin hadda qofku waxay noqonaysaa maanta suuqa hadduu ku xumaado berina uusan shaqaynaynin maadaama motis ay tahay muhiim maalin saddexaad inuu shaqeeya noqon doonta maalintaasna nasiibkiisa iyo calafkiisa uu laakiin sida bilowgii aan sheegay sida ii muuqata waxaa weeye tirada bajaajka ee suuqa ku jira way ka yaraan doonaan kahor go-aanka kahor inta tiro ku jirta haddii 10,000 ahaayeen hadda maalinta waxaa soo geli doonta 10,000 wax kudi marka 10,000 waxaa la yaabaa inay fursad u helaan inay meelo badan tagaan saxmadda yaraato lacagna ay ka sameeyaan rasigeedana waa suurtagal in qofka suuqa uu ku xumaado laakiin dadka ay aadka u saameyn doonto waxaa weeye in dadka kiriista laakiin waxaa muhiima dowladda maadaama bajaajilayda maalin kasta lacag ay ka qaadan
حافي عن جوعان كل ودر من كل درين واخلع قط مالك مالك تستفيدين وهي لا تعي waxay ku andacoonayaan marka la eego bajajleyda bishii shan maalmood oo kale celin in wadooyinka ay xirnaan karaan iyadoo qofka fursad loo siiyay in maalin dhaaf uu shaqeeyo ka waran maalmahaasi laftirkeeda saameyn kale oo dhanka dhaqaalaha ma sii yeelan kartaa xafilaya taas waxay kala mid yihiin dadka kale oo soomaalida kale ee magaalada ku nool macalin ha noqdo ama durada kalahan isaalahan taas waa wax guud oo markay jeesta la xiro ayag keliya saameyn mayso dad kale dhan ay saameyn doontaa laakiin ayag waxaa gaar u ah maadaama kasoo qaado kale maanta ay xafiili karay maalintay shaqaynaysay biina la furay waa la yaabaa saameynna ku yeelata marka go-aankan run ahaantii saameyn dhaqaale wuu yeelan karaa wuuna yeelan doonaa laakiin waxaa muhiima maamulka gobolka banaadir go-aanka ama ku dhaqan galo inay daraaseeyaan ay qaaraan saameyntii ka dhalatay ujeedka muxuu ahaa saameyntaasna inay xal u raadiyaan si culayska looga yareeyo dadka bajaajka ka shaqaysta ama ku shaqaysta iyo kuwa macaamiisha haddii qiimaha uu ku qoro markas waa u baahan in dib loo fiiriyo oo la ogaado oo la tixgeliyo marka waana wax go-aan dowladeed oo laga raba inay go-aanka meeshaas looga harino waa dabagalo wixii ka dhashayna xal loo raadiyo waxaa jira marka la eego mootooyinka dadku isku awood iyo isku dhaqaalo ma ahan kuwa hal mooto iskale qaarkood shan iyo afar iyo lix ay haystaan a e b marka loo qeybiyey dadaa fursad u helay in saddex mooto maanta ay u shaqeyso ee saddexda kalena b ka dhigtaan halka dadka qaarkii hal mooto keliya oo a ama b-a ay haystaan marka maamulka gobolka sooma ahayn in laftirkeeda laga fiiriyo qof walba dokumentiga magaca mootooyinka ugu qoran inta xabba uu leeyahay in lagu saleeyo oo dadkii aan ay cadaalad ay u wada shaqaystaan ama si siman waa bilow saan sheegay saameynta dhaqaale ee ka dhalan karta ama midda ganacsi dadku way ku kala duwnaan karaan marka dadka fursadda heli doono waa dadkaa ka dhawaajisay qofka hadduu saddex moota lahaa uu laba ka dhigto ee midna b uu ka dhigto micnaheedu waxay tahay maalin kasta qofkaas wax uu helaya laakiin qofka hal moota lahaa ama hal moota intrishmed taas wuxuu lamid yahay kuwa kale saameyn way ku yeelan doonta laakiin arrintaa ka dhawaajisa oo dokumentiyada waxaan filayaa hadda midabaynta waxaa lagu salaynayo waa tiradaa la jaangoynaya hadday toban kun yihiin in laba loo kala qeybiyo a iyo b hadday iskaa toban kun yihiin a iyo b loo kala qeybiyo marka waxyaalahan kaloo hadda aan ka dhawaajisay oo xagga lahaanshaha qofkii afrila qofkiisan leh si fursad loo siiyo qofkii hal lahaa taas oo waxyaalaha aan ka hadlayo waxaa u maamulka inay daraaseeyaan qaaraan markii uu go-aankan dhaqan galo dadkay aadka u saameysay dadkaasna xal loo raadiyo sidii culeyska loo qaadin kuwa faa'iido badan heli doonana sida kuwa saddexda mootada leh ama afarta leh ama midka kareystaha aan ahayn lafikiis in hal loo helo xagga wadooyinkii waxyaalaha lamidka ah maalmaha jidadka ay xirmi doonaan fursad la siiyo waxyaala noocaas oo kale ah in wax laga qabto waa waxyaalaha u baahan in dib laga ogaan doono ama dadaal laga ogaan doono markii go-aanka la helo doctor cabdi khadar cabdi jaamac oo ah dhaqaalayahan ama falanqeeya arrimaha dhaqaalaha ayuu ahaa oo qadka skype-ka si toosa igu waramayey innagoo isla falanqeynaynay saameynta dhanka dhaqaalaha ay ku yeelan karto wadayaasha mootooyinka bajaajta oo shan iyo tobanka bishan loo qeybin doono sida horey maamulka gobolkaba uu sheegay in a b ay u shaqeeyaan guud ahaan waraysigii gaarka ahaan intaa ayaan kusoo gabagabayneynaa doctor qadar waan kaaga mahadcelinaynaa waraysigaaga qiimaha badan iyo sidoo kale xogaha aad na siisay shirkadda beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada soomaaliya beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 7-10 degme ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida eirboorka aadan cadde dekedda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah